magaalada yeah, muqdisho anoo waxaa ka tahay yuris anoo weyna soo laabtay aad mana weyn tahay anoo maanta waxaa ka weyna isku day falana raagadi ma raagadi ka sagay ay u soo tigtay anoo kaliya aad yada ma hay garabkay midigna iga maqan insha Allah safar kale xisada socdo weyn badan ala yaan baa jiidow hooyday labaad ka waxa kale shaqo ku jira ka soo kuris hooyow yaani ka jidban bent meesham ali ya ka tawil meesham ali kala socod YouTube kala socda ninkiyan waa ninki ugu horeeyay oo Nairobi ka baxo Nairobi imaado Mareykan score yaa laakiin score ka dhigay score kaas aan la sameyn karo diyaad laakiin waxba jiray waxa jiray ma noo sheegtay amagan aan baxnay waxa jiray gool dadka ka waalidii meel oo socda ma laha dadka aan maro socda dadka meesha ku socda meel aan maaha galabtuna waa qabowsanay maasha allah waa galabti ugu dambeysa Nairobi aa ku dumaashaado waa u soo xishi doonaa Nairobi aad iyo aad ii sheekeena weyn imaamka masaajidka bin cali xamar dhammaanteen baa soo socon reer xamar ow alay soo dhigo waa maalinta ugu horeysa xamar u soo socdo weligii xamar baan laakiin nolosheyda laakiin tookadan waa la soo wadaa waa soo socda anoo saasa ninka waa la keenay hadda ilaa yiraado waa ka saaysa socodanaysan ilaa iyo bri anoo balle aka wala badan yahay rag oo yar ayaa isku helay casri waaliya ay biyaasraay biyaasraay loo roobi casri waaliya jeedi tikin hada isku heshi aad iyo aad waxa wahay madax madax aan kumaaday madax aan kumaaday madaxweynaha Kenya dadku William Ruto u maray laakiin madaxweynaha Kenya ma isku dhiyo maanta madaxweynaha Kenya maad ma isku dhiyo xilwaan xilwaan keera xilwaan Cabdi Rashiid oo maanta xamar isagu tinaya aad iyo aad isagu tinaya la jeega la fadhi iska bulo ay gii dadka qaar ku leeyahay marka wixii iska bulo oo gabar halkaan dhaawan doonto ha ku soo yacan soo caa la jeegan soo yacan nin kaliis elbor socda hadda maqasho waa kana wax ila socdo ma la soo dhuntay macallimadana soo maac salaamay kaliya meeshan tumaayo hadana hawaay si baxaya si galbanaya dowla ilaado sul socdanaysan ilaa muqdisho ana qof qof ana la soo maqal tii si ka maala gaay nawad buu geeyo show my city aw xisay laa ma shaqayn karo safarkan waxa safar aan oo kaliya aad yada ma hay garabkay midigna iga maqan insha Allah safar kale xisada socdo laa ma shaqayn karo laga doon ma doona maleena soo socdaanaysi arki dhigi wax ma nay qarsan ma tidi arki doon tiina dadaj leedo bye bye Nairobi bye bye waan xisdona heer Nairobi iyo bay dig aku xisdona baby love you ka
magaalada muqdisho anoo waxaa ka tahay iris anoo weyna soo laabtay anoo maanta xakabina iskula falana raagada ma raagada ka sagana ayu soo digdigina in maale meesha waxa rama meesha waxa rama taqana hal gabar nag soo baxdo oo ninka aan ku darsano ninka baxeen waxa keeso way waxa loo keeno ninka aan u baxeen oo keen wax loo faatixeyo عمر اجوك تسعب عمر يا مادة انا قوجي مليهن فانت علي لي ريح انيس عثمان باباس عاوي وما سنتا فاهم فانت ما شاء الله ما شاء الله لح بلوضا مقنع مسديد بلوض ميا موغي ودنك يقرح بدنا وما حقس بدري والله يا مقام كرة وطن كيو اسبدل او ماذا عثمان اسبدل او ماذا عثمان اوزي اسبدلي كل ما خاصلت هس قرب ما يو حارجينا انت انك بضن انو وطن كسيق روح بنادو دو الهي راد قرب جوك تالي ماذا انو قرب جوك ما ايهن لاك افرق جوك اها صوفا اي ماذا بركة على اي ماذا شان bacayna soo dhaagay alxamdulillah xafad way maaday xafada meel u dhow aad joogaa kamil waqti la soo qaatay ku ma sintii daawashada aan muqaalka aan daawatay ayda ma sintahay siina share gree muqaalka subscribe na isartaa rajina i follow na ina page ayda ma sintii bye bye